ورينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي واحد عزيز محمد يوسف لو يغان شولي إن وحكبتون وهاي كوحدة تكنيشن كا إن والله كلن كمان تأدى وصو ديار قروني وحن رجينينا إنا نتيجة في عن كلمان دون إن شاء الله وديار قروغينا لقد دريمي دون عيارت والله يورتا إنكستو عيار عادية مدو تهاي كلن كهر وحاوا نتيجة عمل إلا وصاريني ولو إن خلالات ديار اسكجي جري لكن خلالاتكم ديوان كسو صحاني إن شاء الله maanta waxaan rajaynaynaa in oo laga dareemi doono garoonka walaal rajadeed horta ciyaartu waxa uu soo galay inaan guuleysto naadi ICT ga ma sha Allah naadi fiican waa inta oo ciyaarta aan daawan jiray oo daawanahay ciyaarahooda walaal naadi oo macquul ah waaye walaal garoonkaas wixii kale helnaa kala qaadanayna walaal wax ciyaartu iyo maanta ganaax ama xanuun ama wax nooga maqan ama dhaawac ma jiro kulligeen diyaar aanahay waana si almiteenow garoonka noo balana walaal tiimka oo macallimiinta ku qaraarameen annaga macallinkeenni horaan wadanaa asagaana noo hoggaaminayo walaal waxaan san ku badin aan daa ku noobeen in xaliya ku sheegay laakiin ina natiijo fiican garoonka la tagnaa rabnaa insha Allah waa dhigeena ICT ga waxaan leeyahay ciyaartan maanta ciyaar oo final camal ay iga dhigan tahay koox sadan qasaariyo waxa way rajo aan aad u lumiyay laakiin natiijo fiican kala tagnaa insha Allah rajaynaya kulli tiimkaas ICT ga waa ayagan waa soo diyaar garoon ayaga iyo kaptankooda Cabdi Shakur kulli natiijo fiican kala tagi doona insha Allah. Marka hore magacaygu waa Cabdi Xasan Saalax, waxaan astaan u ahaa matala ICT team ee aan garabnaa galabta kulankeena saddexaad inaan dheelno ku dhawaa. Walaal horta staadigiri kulankeena saddexaad galabta oo technician ka aan ka soo horjeedno wax cabsi ah kama qabno. Teeda kale kulamada hore aan soo dheelnina wax saas ah nooma dhaamo. Walaal kulamada kale pressure badan yihiin, kulanka galabtana uu noo yahay dhow ordhay ama last win ina qaadan insha Allah. Walaal horta qof walba ku tashanay maanta inuu aways anaga naga maqan yahay. Magaciisa iyo la jirkiisa iyo garabkiisa anaga maqan mooyey, wax tirkiisa naga ma maqno. Insha Allahna ciyaartoy badan oo booskiisa buuxin karno inoo joogta. Waxaan rajaynaynaa taageerayaasheen ICT inay si kiniin jabin aways aniga maqan. Mar walba waxaan naga maqan aragtidiisa iyo muuqaalkiisa garoonkaas ka maqan mooyey, ficilkiisa mar walba ku jira insha Allah. Horta walaal midaas ka kaptan ahaan ciyaartoy ahaan anaga midaas waxba kama qaban karno. Taas bedelkeeda macalinka ku shaqale ciyaartoyda iyo meesha uu dheelsiisan lahaa iyo abays booskiis qofku ku buuxsan lahaa. Insha Allah muhiimadeenana waxay tahay qof kastaba ha dheelay booskaasi inaa muhiimadeena waxay tahay saddex dhibic aan qaadano gool xitaa noo ma xisaabsano. Muhiimadeena waa last win waa insha Allah. Hoobka rajadeena ugu dambeysa waa inaan badeen galabta saddexdaas dhibic si walba aan ku qaadan lahayn waa sameynaynaa insha Allah. Horta walaal macalinka horeeta oo kooxdeena ka tagay macalinkaas ma xumeen falsafadiisana ma xumeen isfaham waa yara jiray. Teeda kale macalinka hadda oo aan soo qaadanayna falcelintiisi waa aragteen 10 gool kulanka aan koobka intuu socday macalinka ugu horeeyay kooxdiisa 10 gool dhaliso ahaa saddex dhibicna waa qaadana nadiif ah maskaxdiisana way shaqeysay aad iyo aad galabtana maskaxdiisa waxaan rajaynaynaa sidii daraad oo kaleeta dhiirigelintiisa inaan ku badin doono insha Allah. Horta walaal waxaan u baahannahay saddex dhibic waa gool ma xisaabsana gool uma baahnin walow waxaan group yahay hadhowday la iska qabsan karo gool difference wax iimaan karto laakiinse wax walba anaga maanta galabta gool aan ku qaadan karno inaan sameyno waaye dhigeenana technician kana dad xun ma ahan captain Sholi iyo ciyaartoy fiican oo wataa Sanjo midaasina nooga lama dhigno dadka hore ee ka hor imaaneen inay ka fiican yihiin laakiinse waxaan rajaynaynaa insha Allah rajaha deebo tagtabo wax walba natiijo oo qurux badan aan heli lahaa iyagana u rajaynaa laakiin garoonka sadaa imaano dagaalkeen ugu weyn waxa way saddex dhibic saab kala dafi lahayn insha Allah.